wadadun u halbowlega marawka baawarta xamuulkeen safarow goboladii degmooyin ku tirsan baaya bakool iyo gada waliban hafuu saartay burbur xoogle oo saameyn ku waladi baawarada isticmaalasa wadadun meelun waliba deegaanka miida walibana dhexaytay deegaanka awdiinle iyo degmada baydhaba baawar koran dhaafo ilaa 200 ka xiray muddo 4-5 maalmoode burburka wadadun iyo waliba sababay roobab xoog leh ku qubadi xaanoosa wadadun walyeelan jaysidi iyo ana awal biyo ku mid hayti wadooyinka sida eedka in burburi inti burburka soomaaliya usu dararay qaar ku mid ah baawurleyda oo muddo 4-5 maalin ka xeernaay 15 kilomitr oo ku mid ah wadadun iyo waliba ku sheekeen dhibaatadii haysata waybana saas haatow iyo cos indirana dowladda soomaaliya dowlad goboleed koonfur galbeed inta dib u dhisay kasoo beda wadadun oo halbowlan ee marawka baawarta xamuulka ee annagu marka meeshan waxaan ku jirnaa ilaa 45 cisho ayaan ku jirnaa sanadkii ka horreeyna waxaan ku jirnay ilaa 2 bilood meesha ee dadka dhibaatada u geysanaysana waxay dhan tahay inta halaysan 30 kilomitr xataa ma dhamma waa 20 sano ayay dhibaatadaasi dadka haysataa waa 30 kilomitr ma dhamma marka intaasoo bulo aadana oo muslimiina meesha ay ku nool yihiin in waxaa weeye qofka meydka la marin waayo oo kee dhaawaca la marin waayo ee gaadiidka marin waayo waxay ka mid tahay macnaha habacsanaanta iyo isku xirnaan la'aanta iyo dhibaatada dalka ka jirta anigu kolley shakhsiyan haddaan maskaxdeyda ka shaqaysiiyey gaadiidka maadaama ay noloshu ku xiran tahay gaadiidka iyo waxa ay xambaaraan ma garan karo waxa loogu daawanayo anigu dhibaatadan hadda jirta maamulada waddanka ka jira noo ay rabaan baa ahaadaan inay gaadiidka lacag ka qaataan aysana wax dana ka gelin iyagoo og dhibka haysta gaadiidka arkaya ag maraya fiirinaya dhagaysanaya la socda wax ku leh saas darteed waxaan leeyahay maamulada madaxda dadka gaadiid dadka ay khusayso war waa laydin su'aalaya maalinta qiyaame yaad mas-uul ka tihiin ayaa laydin weydiinayaa ciddaad mas-uul ka tihiinna waa annaga ciddaad wax ku sheeganaysaanna waa annaga maadaama aad tihiin maamulada waddanka ka jira midaan gooni farta ugu fiiqaya ma jire waddankan dhibaatada haysata iyo gaadiidkan dhibaatada haysata iyo dadkan dhibaatada haysata war bal arka guddoomiyaha deegaanka awdiin ee gobolka bay oo la hadlay warbaahinta koonfur galbeed ee ku hadlay dhibaatada kula kulamayaan wadadan baawurleyda walibanase dowladda koonfur galbeed iyo idalla idi kaalin ku jeesi kartaa ku osaynti qayb qaadan reedan dhisowka wadadan oo muhiim ah marawka baawurleyda gaadiidkan mayl rais sidiis ogsintiin waqti ramadaan la jara beli barkaysna ay tala jara in mayl rais alaabti oo mayl rais yon ka tir galan alaabiyadeed an ka tir galan gaadiidkan inta saaranta ka nibanta hadii mayl rais soonkan ma dhamaadana alaabti mayl rais lama khasaara khasaarato wali buuntaas lama bilood inta ka nibanaan khasaare lamaad badcad iyo qaadeen oo lanka gadaan u lahayn hantantaas ilaha gili marka lankasta oo muslim ah mayl rais walka dangadu wal mayl rais lalagiradu may mayl rais umbaagana maamulka mayl rais koonfur galbeed oo madaxweyne aan sarey ini maanaa wasaarado arrimoon qoseeyan maanaa arday kormeer hasuubiyan aragan Faisal Dayo Hussein warbaahinta koonfur galbeed baydhaba.